man city waa koox guulado dha waxaana qasab nagu ah ciyaar kasta in aan diradda saarno saa darteed wuxuu dhahay premier leagu steel qeybaan ka nahay

marka aada aan ugu raxaysana in wuxu dhh har maga war ama ahay macalim iyo sidoo asigan u ciyaaray xaaladihi adkaa kulli gadaal intuu iska marsiiyey ayau hadda wuxuu noqdo ka dhawaajiyay ka noogu muhiimsan ee kooxda manaba aysan ka maarmin

iyo ninkii ahaa desasi axel desaci anso fernandes iyo golhia sancers marka xu sidaa u socon karnaaba xaalad adag waa ka dhawa todobaad kasti markac ciyaartoya ka dhaawac maayaan ma socon karti saa darteed wxuu leey bugetino fitnes ka ciyaartooyda markaa boqolkiiio boqol noqdaan ayaan socon karnaa marka wuu l waxyaabaa na cuuriyaami ugu weyn waxaa qeybka leeyay dhaawacidan soo dhalaabtay dhinaca kale macalinkan wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsanya jelsea akadamiyadeeda ilmaha taalanty kasoo baxayan fursada uusiiye wmeeaujoogkadhawaaiu waa ciyaarto cusubwar koxda la keeno kuwa dalinyar akadami jaanis siino taaemwaansi wahau evertonwimjni siindoono

rab in caawiyo brbable wcyaa aada u wanagsan kliya wd waaa dhibaso nigi jabu inuusa shaxda kuwaa soo gelin laakiin markastaaan u baahano kooxduu caawiya ayuu ange botsco leya dhinaca kale u waaanubaa energy farabada inaan bixino waxaan daawadu leya saaib newcastle iyo markii a lix gool i halsiasan st jamesburg a dhabcanooga badiyeen sadartee wudaa

intaasan kaga gudbeynaa isla macalinka london jooga soo qaa ninka lagu magacaa michael artet shirka jira ayuu soo fahiistay arsenal wa laga weydiiyey retanin blars wuxuu da kullii ciyaartoed way caafimaad qabaan jurian timber waaa laga wedi ud wali waxyara u himan h wa caafimaad qabaa

dheh horyaalki yaaban gafi karnaa sababta waxuu dhahay labada ciyaar liverpoon waxay ciyaaran kulan ay guuleysan karaan chrystal ballas dabcan wajahayaan